odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis midha arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama warayno, ordo usoo jowleeyo tegan baa la dhihi, omaa ka soo duldhacay anigaana la yidhi mutakallim baa taada hadlee la yidhi, asalaamu calaykum, ilaahay dartiis baad idin soo booqanay, mid odayn baa yidhi waari war masaajidka kaalay unsuurnama lihidi war waanu idiin imanaynaa ee shir baanu iminka haysanaa ee ordoo naga taga waayahay raalli ahaada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha buuba kasii darayba waar goortaas unbay yimaadaan in waa naga taga tag baanu iniyo waa dhaqaaqnayo waa kii usha qaatay dee dacagaha wax ka dayn ushuna wallahi ushu buu naga soo daba tuuray anaga tagaan wadi waa garad marka waa yani wax weyna ka faa'iideysanayna wax weyn baa nooga baxay sidaa darteed maasha allah hadda meeshan odayaasha fadhiya waa odayaashii dacwada iyo khayrka iyo tacliinta iyo ku jiray bal waxaan idin dhihi lahaa kulley dee anigu dhibaato daydayda idinma dhahaye bal arrimahaane wax laga soo dhadhamiyo tan kalena bal hala tijaabiyo khayr raaqibiinta hala tijaabiyaan odhan lahaa insha allah waa garanayaayo markii igu horreysay qole oo imaaraadka ka timid ayaa siddeed iyo toddobadii ayay ahayd oo markaasaan baydhabo u raacay markaasaa la yidhi galabta jowlaha loo baxo jowladii baan baxay anugu markaa masaajidkan sheekh sheekh ka ahay oo hawlahaygu isudu baradan yihiino ma garanaysaa markaa jowladii galabtii markaan u baxnay qolooyinkii makhaayaddii ugu horreysayn u tagnay ilaan waxaan u malaynayaa kuwa sacuudiga laga soo tarxiilo caraysan bay ahaayeen waa xanaaqsan carabtan oo cimaamadahan oo bahalkan gaduudan qabanna way arkeen marka waa furkun bay nagu tuureen ma kuwaana hadda meeshaan nagaga daba yimid intay waddankoodii naga soo eriyeen ma haddaa rabtiin diin inaad noo sheegtaan war annaga islaamka islaamku waa iska gallay carabta seef lagu islaamiya annagu islaamka annagaa iska gallay annaga islaam noo sheegi maysaan markaasaan damcay inaan waxoogay ka khafiifiyoona war ma aha war dadka aad moodaysaan ma aha dadkan waa dad ilaahay dartii idinku socda bal warkoodaan dhagaysanno anigiibaa yaa hilfaha la ii qaado waxaa la yidhi wadaadkaagan waxaa caloosha kaa buuran lacag lagu siiyey nimankana lacag ku siiyey naga taga haddii kale waa idin waxaa idin gaaro arki doon waala kulla waa lana soo eriyey waa lana soo eriyey waa soo noqonay marka wallaahi ikhwaani runa idin sheegaya waa galabtii igu horreysay ee jowlo aan baxay ahayd ta'thiirkii aan ka soo qaatay waxay i xusuusisay war ilaan dhibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii marba meel laga eriyo golahuu yimaadaba ka tag socol la odhanayo ilaan waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo wallahi lcadiim anu horta golay ixsaaskaasaan dareemay galabta taasaan dareemay meel ikraam iyo soo dhaweynayo baraka allah fiikum jazaakum allah khayr waa mahadsantihiin aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa gabdhaha walaalaheena aad baan u mahadinaynaa soo dhaweyntayna soo dhaweeyeen annagu run ahaantii meeshan uganda waama jeclaanay waaba ka helay hadda kadib waxaan u malayn kaba maqnaan mayno yaa marka meel aad iyo aad aan ugu nasannay oo ma aragtay baanu nahay marka insha allahu tacaala waa idinku wada mahadinaynaa khayr allah idin siiyo markaska iyo sheekh maxamed wa ikhwaanuhu iyo inta la dadaalaysay markas tawxiid وجمعية التوحيد والجماعة كلهم كلين وإذين مهدنينا خير الله نسيه بارك الله فيكم وحن إذين هينا وأنا إذين دعينا إن شاء الله إن إلهي خير كان إذين كرليو هذا مركا ودعينينا وما شاء الله هذا أنا مركا عنت هذا مركا عنا نسيفي عنا وقسي دعينينا جزاكم الله خير سلام عليكم شكرا